madaxweynaha maanta waa arkaysaan oo maalin diyaarad baa la saaraya, maalin libaax baa la saaraya, maalin awr buu la cararaya, maalin diibuu ka xaynaya. Maanta codkeennu hiil ha u noqdo, qaranimadana hiil ha u noqdo, waxa weeyaan wadajirka ummadana hiil ha u noqdo. Reer Gabiley xildhibaan Axmed Ciisood Axmed oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in reer Gabiley ahaan sanadkani ay dhisi doonaan musharaxa madaxweynaha xisbiga mucaaradka ee wadani Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro sida uu hadalka u dhigay. Waxaanu shacabka gobolka Gabiley u soo jeediyey iyo Soomaalilandba inay taageeraan isbeddel doonka xisbiga mucaaradka ee wadani. Maanta oo ay tahay maalin isniin 11-kii bishii 10-aad 2024-ka waxaan halkan ku qabanayaa shir jiraad oo kaga hadlayo doorashada inagu soo fool kale ee 13-ka November ka dhacaysa Soomaaliland, doorashada madaxtooyada iyo doorashada ururada. Waxaan jeclaan inaan baaq uga diro reer Gabiley imika ay muddo inaynu media ka wada hadalnaa ay suugeen dambeysay. Muuqaal ahaan baan ka hadlayaa runtii doorashadii 2017-kii waxaan ka mid ahaa dhalinyaradii xisbiga kulmiyey iyo madaxweynahaba u soo halgantay ee kursiga saartay. Wax badanna way nagu soo joognay iyo hogaaminta madaxweynuhu halkayna dhigtay. Maanta waxaan gartay inaynu dhisno xisbiga wadani iyo musharaxa madaxweyne ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Dalku wuxuu u baahan yahay hogaamin, buu u baahan yahay dalku wuxuu u baahan yahay isku hayn. Maantana halka ay ka muuqato meel dalka lagu hogaamin karaa waxa weeyaan ay ku jirto reer Gabiley waa Ciro. Isbeddelku maanta wuu dhacayaa, waad ogtihiin bari iyo meel walba isbeddelku inuu ka socdo, bari iyo galbeedba uu ka socdaa. Inaguna waxa weeyaan madaxweynuhu dee waa madaxweyne qaran, sharaf inaga mudan yahay, karaam inaga badan yahay, waa nin dalka usoo halgamay. Laakiin dee waynu tuuranay, inagu waajibaadkeenii waynu gudanay oo codka hore ayaynu u siinay. Waxbana ku tigaali mayna dee waxaa muuqaban iyo muuqabtay toona. Laakiin maanta isbeddel bay Soomaaliland u baahantay. Soomaaliland maanta waxay u baahan tahay qof isku haya oo bulshada mideeya. Madaxweynaha maanta waa arkaysaan oo maalin diyaarad baa la saaraya, maalin libaax baa la saaraya, maalin awr buu la cararaya, maalin diibuu ka xaynaya. Waxaa lagu tartamayaana waa hogaaminta bulsho, maaha waxaasoo dhan. Anagu 3 sano iyo badh baan ku dhamaysanay sharci la'aan. Madaxweynuhu joogay waa 13 inamood oo golo deegaan joogaba ayuu madaxweynuhu kala saari kari waaye, sharcina uu nagu kala saari kari waaye, caqlina uu nagu kala saari kari waaye. Madaxweynuhu intaa imika dalka uu joogay badda say isagala noqoto muu ku talinaya, sharcina muu raacin, wax kalena muu raacina. Waa kan qofka hebel ii soo xidha, maalinta dambe iska soo daaya. Muxuu ahaayey inuu haddana marka dambe nagu canaanto yidhaahdo maxaad wax u beeran weydeen, maxaa wax u cuni weydeen. Madaxweynaha hadda waxay nooga baahnay inuu qorshayaal iyo wixii xisbiga iyo barnaamijyada u dejisan aan wax loogu qabto ummadda, may dhicin. Haddaynu muddo kale sii gelayno anigu ma aanan sheegin. Laakiin anigu maanta reer Gabiley waxaan usoo jeedinayaa sanduuqa waxaad ugu riddo ayuunbaad hadhow kula xisaabtami kartaa xisbiga wadani. Marka maanta codkeennu hiil ha u noqdo, qaranimadana hiil ha u noqdo, waxa weeyaan wadajirka ummadana hiil ha u noqdo. Reer Gabiley xisbiga waxaanu dhisaynaa musharaxa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro dhisaynaa, musharaxaasaynu sanadka dhisanaynaa. Waxa weeyaan kaasaynu codka aynu geyno kula xisaabtamaynaa. Marka waxaan anigu xildhibaan golaha deegaanka idin soo jeedinayaa si aynu shuruucda iyo muxuu hayay dee caqligaa saliimkaaba u adeegsano sanadkan aynu ciro dhisno. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Sikiriye Nuux Ibraahim, Televishinka CBA gobolka Gabiley.